kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkani waa Home Cable TV studiohayga ama xarunteeda waddanka Sweden. Waxa aanu maanta idin soo gudbin doonaa wareysi aanu la yeelan doono mudane Xuseen Cumar Xuseen, oo isagu hor fadhiya oo ah isagu ka shaqeeya aan idhaahdee qeybta raajada X-rayga isbitaalka Karolinski. Isbitaalka Karolinski ee magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Xuseen, runtii isagu qeybta raajada ee X-rayga isbitaalka magaalada Stockholm soo sheegay ka shaqeeya, arrimo badan baan ka wareysan doonaa. Beryahan waxa aad loogu mashquulsanaa xanuunka coronaviruska ama COVID-19 oo isagu runtii dhibaato weyn ku haya dadka waddanka Sweden iyo weliba caalamka oo dhan. Xuseen, marka hore kusoo dhaweyn. Waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Home Cable. Xuseen, marka hore waxaad naga sheegtaa isbitaalka aad ka shaqeysid iyo shaqadaad waxay tahay. Waad mahadsantahay walaal. Anigu horta waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka loo yaqaano Karolinska Sjukhuska, ama isbitaalka oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn hadda Stockholm ku yaala. Kaasaan ka shaqeeyaa. Shaqadayduna waxa weeye waxa loo yaqaano radiographer, ama dadkan oo technicianka ah. Marka waxaan saarnaa dadka scanka, MRI-da iyo wixii lamid ayaan saarnaa. Waayahay Xuseen, haddii aynu iska gudagalno wareysigeena, runtii waxaa jirtay in ay jireen warar soo baxay oo sheegaya, ama idinka baa idinka soo baxay in sheybaarka ama raajada aynu nahay X-raygu waxyaabo uu soo saar waayo sheybaarku uu isagu soo saaro. Marka arintaas aan doonayaan ku weydiiyo, ma sax baa arintaas? Arintaas way jirtaa, marar badan bay dhacdaa in la yidhaahdo qofkan waxa weeye waa la baaray, oo waxa weeye testigii ama dheecaankii baa laga qaaday, negative buu noqday. Haddana aan marka annaga naloo soo gudbiyo oo aanu saarno waxa la yidhaahdaa scanka oo torakiska ama sableyda dadka Soomaalida ugu yaqaaniin ayaanu saarnaa. Kadib marka waxaanu aragnaa qofkii in uu yahay positive oo uu qabo xanuunkii, annaga oo aanu macnaha ayna tusayso scanka ama waxa loo yaqaano computer tomography. Waaye Xuseeno, runtii xanuunku markuu soo baxay coronavirus-ku, dadku waxay aad culayska u saaran sheybaarka, dadkana sheybaarayo ama maxaa dhiiga laga qaadayo ama sababo kale loo baarayo. Marka idinku sidee baad u ogaateen, waa maxay calaamadaha waxaanu soo saar waayey sheybaarku idinkaad soo saartaan? Horta waa su'aal fiican. Horta dadkan waxaa laga qaadaa waxa la yidhaahdaa test oo dheecaan oo afka laga qaado ama sanka laga qaado, waxa la baarana waa un dheecaanadaas la fiirsha. Laakiin waxay kaga duwan tahay raajada ama bahashan X-rayda, macnaha data scanka loo yaqaano, waxay aad uga duwan tahay in wixii aad u arkaysid xaqiiqada, sida hadda aan ku horfadhi oo kale, in aad u arkaysid qofkii xubnihiisii ama sambabadii haato ama aad shay u arkaysid meeshii caadiga normaalka ahayd iyo meeshii aan normaalka ahayn. Marka taasa waxay keentay oo fudaysay xanuunkana horey looma aqoonin, waa xanuun waddan caalamka ku cusub. Markiiba marka waxay noqotay in la arko xanuunkan sida uu muuqdo, waxyaalaha lagu garto, iyo in sambabadii uu markiiba la arkayo in uusan normaal ahayn qofkan sambabadiisa, uusan caadi ahayn. Meeshii sambabadu ka madoobaan jireen oo kale way caddaanaysaa. Sawirku wuxuu ku soo saaray inuu sawirku cad yahay, waayo waxaa meeshii galay awl hawaaj sambabada ku jirjirtay. Hawadii waxaa bedelay markaa wixii leedo caabuqii iyo unugyadii dhintay iyo fayraska laftigiisii baa ku jira. Marka raajadu waxay soo saaraysaa wax ka duwan sambabadii normaalka ahaa, caadiga ahaa, wax ka duwan bay soo saaraysaa. Waayahay, waan gartay oo in sheybaarku X-rayga ama raajadu ay ka awood weyn tahay sheybaarka, oo iyadoo aad arkaysaan qofka sababkiisii oo sawiraysaan. Marka su'aashan ku weydiinaya waxay Xuseen, sidaba dadku xubaadhaan maadaama COVID-19 isaga dadka dheecaan laga qaadayo, dhiiga laga qaadayo, idinku maadaamaad ku baadhaysaan raajo ama X-ray, sidabaad u baadhaan? Iskaakaasaan saarnaa. Waxaana laga baadhaa qaybta qofka loo yaqaano sableyd ama torax ama sambabada la saaraa. Marka waana wax sida qof kasta oo sambabada ka xanuunsan ama ka xanuunsan intaas
sableyda ka xanuunsan oo kale wax si loo baari jiray caadi weeye. Saasaan u baarnaa qofkana markii jawaabtuna waxa weeye marka ugu horeysa ee aad qofka saartid ee sawirka ku soo baxo ayaad markiiba arkaysaa qofkan inuu macnaha uu COVID-19 inuu qabo iyo inuusan qabin. Waayahay xuseenow, waan gartay inaad sida u baadhaan oo X-ray aad ku baadhaysaan. Marka ma waxaa jira calaamado idinku aad ku aragtaan ama aad ku baadhaan dadka coronavirus-ka qaba ama COVID-19-ka oo matalan kuwii caadiga ahaa ee dadku yaqaaneen ka duwan baa jira? Anagu sideedaba qofka patient-iga ah ma wareysano sida dhakhaatiirta kale u baadhaan ama ma wareysano. Waxaa noo yimaada dalab dhakhaatiirta kale ka yimaada noo yimaada. Marka ma fiirino qofkan calaamadaha uu qabo shaqsiyan, laakiin waxaanu keliya ku baadhnaa wixii nooga soo baxa sawirka aan qaadnay ayaa noo calaamad ah. Marka su-aashaada haddan usoo noqdo, calaamado dheeraada oo aanu anagu ka aragna oo aan sawirka ahay ma jirto? Waayahay berlowt waxaa jiray waddankan Sweden waxaa la soo saaray ama caafimaadku hay-adda caafimaadka soo saartay inay jiraan dad xanuunka hayn karo laakiin aan calaamado lahayn oo wax calaamado ayna ka muuqanaynin. Marka idinku ka shay baadh ahaan X-ray ahaan oo kale ama raaj ahaan oo kale inuu soo saaraya dadka noocaas oo kale qof iska soconayo dariiqa maraya oo lageeba xabuka inuu qabo laakiin calaamado aan lahayn? Waxay ku xidhan tahay hadba xanuunka qofka siduu ahayo. Haddii matalan qofkan uu saameeyey oo xanuunkan uu sambabadiisa saameyn weyn ku yeeshay way soo saaraysaa dabcan. Laakiin haddii si qof yaroo fudud ugu dhacay matalan xanuunkan horta sideedaba waa xanuun macnaha darajooyin kale leeyahay. Darajada macnaha qof waxaa laga yaabaa inuu xoogaa yar dareemo, mar qandho yar iyo xoogaa uu dareemo jirkoo xanuuna ama qufac yar uu dareemo kadibna uu ka kaco laba maalmood kadib. Qof waxaa laga yaabaa 2-3 isbuuc inuu hayo, qof waxaa laga yaabaa inuu dee cusbitaalka u galo. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, oo hadda aad u muhiimsan, annagu haddii qofkaasi sambabadiisaasi dhaawac gaareen way noo soo baxaysaa. Marka laakiin calaamado aanu qofka shaqsigiisa aanu maaragtay baadhno oo wax weydiino ma jiraan. Waayahay xuseenow, idinku dadkan laydin keenay raajada ku baadhaan ama X-ray-gaad ku baadhaan, ma dadka dhakhtarka jiife aad ku xanuunsanayay xaaladooda la fahmo wayba mise waa kuwa soconayo iyagu outpatient oo kale caafimaad qaba idin imaadood ay kasoo saartaan xanuunkan? Inta badan waa dadka cusbitaalka jiifa, sababto anaga horta dad toosi nooguma imaan karaan. Qof isagu oo xanuunka laga baadhaya waa inuu emergency-ga soo maraa, dhakhaatiirta kale lasoo kulmaa, kadib annagana loo soo gudbiyaa. Laakiin waa wax dhici kara qof macnaha markii hore ballan lahaa in haddana xanuunkani uu ku dhacay oo macnaha uusan markaa dareensanayn way dhici kartaa. Laakiin inta badan dadka aanu baadhnaa waa dadka jiifa hospitaalka. Waayahay nisbada iminka aad ku baadhaan ama percentage-ka aad ku baadhaan dadkan lagu soo gudbiyay idinka, ma dad badan baa lagu soo gudbiyaa mise waa in yaroo la fahmo waayo weyn? Maya, dhammaan waxaan odhan karaa qof kasta oo cusbitaalka u jiifa COVID-19 oo sambabadiisa la rabo in la ogaado yacnii waa nala soo gudbiyaa. Sababtana waxa weeye, waa in la ogaadaa qofkan in mise in la eg ayay qofkan sambabadiisu caafimaad qabaan, xaaladiisu say tahay. Keliya dhakhtarku kuma koobnaan karo testigii yaraa oo baaritaanka yaraa laga sameeyey ama wixii laga sameeyey oo maaragtay oo dhicaanadii laga qaaday kuma kalsoonaan karaan. Marka si go'aan looga gaaro qofkan xaaladiisa, waa in horta lasoo mariyaa scanka wax loo yaqaano ama X-ray-gan caadiga ah ama raajada caadiga ah. Waayo xuseen, waxaa jira in shaqaalaha caafimaadka laga baadhayay xanuunkan coronavirus-ka iyadoo jiraan dhakhtarro badan oo dhintay iyo shaqaale badan oo neerasa ama kalkaaliyaal oo iyaguna xanuunkan u dhintay iyo qaar oo xanuunsanayaba. Marka ka waran xanuunkan siduu idin saameeyay idinka shaqaalihiina caafimaadka? Xanuunkan horta saameyn weyn ayuu ku yeeshay qayb kasta oo bulshada ka mid ah, khaasatan dadka caafimaadka shaqeeya, cusbitaalada ka shaqeeya. Sababta waxa weeye, dadkii way u dhow yihiin oo dadkiibay la shaqeynayaan oo xanuunkiibay 24 saacadood dadkii bukaan socodkiibay imaanayaan. Xag caafimaad ahaan wuu u saameeyey,
oo sanla socono dad dhakhaatiir badan iyo dad kalkaaliye caafimaad iyo dad shaqaal caafimaad ka ayaa u dhintay xanuunkan ama u jiifa ee wuxuu kaloo saameynta kale oo yeeshay waxa weeye shaqadii oo ka uslaatay sidii hore oo metel anaga hadda qaybta yada san hadda aan dareenay ee macnaha qofku wax laga yaabaa inaan ku baari jirnay 15 daqiiqo 20 daqiiqo badan laakiin ama baartanka guud uu qaadan jiray laakiin waxa dhacay kartaa mararka qaarkood inay saacad nagu qaadato sababta way diyaar garowgiisa iyo baaritaanka laftigiisa iyo in la xirxiro qalabkii iyo wixii la gashado hardware machine la nadiifiyo oo qofkii kale loo sii diyaariyo marka uu saameyn badan buu ku yeeshay dadkii hadda wax dareemayaan yani in shaqadii ama shaqaalihii meeshii waxa uu qof laga yaabaa inaad ku shaqayn jirteen 10 qof hadda waa in 20 laga dhigaa waa shaqaale badan oo waxa jiray dhintay marka number miyaa la idin sheegay dadkeeda ka dhintay oo kale ay dhaqtarada ahaa ama neerasta ahaa oo kale mas'uul wax lama soo saarin ku saabsan tirada noocaas cadad cinkaasi horta lama jiro oo dadkan waa la isku wada daraa laakiin marka wadamada kale loo fiirsho wadankan marka loo fiirsho Sudan xagga dadka caafimaad ku dhintay macnaha uu ka yar jahlan yahay baa la oran karaa ilaa xad waayo dadku taxadir badan bay muujiyeen wacyigelin badan baa la sameeyey waxa loo diyaar garoobi u sameeyaan haddana saasi tahay dee qofkii macnaha TC gashaa meesha laftigiisu dee kama maqnaa waa hareeraysa marka cadad rasmi ah oo laleeyahay intaasaa dhimatay dhakhaatiir ama intaasoo neer saadhintay kulliday dowladda iyo arrimaha mashquulsanaad ka mas-uulka ku warraya laakiin dadka oo caadiga ah looma soo bandhigin weli marka arrintan waxaa jirta hadda baaritaan guud oo la sameynayo shaqaalaha oo ah in shaqaalaha caafimaadka sida dhakhaatiirta ama neerska ama dhammaan wax isbitaalka shaqeeya oo dhan la baaritaanka lagu sameeyo baaritaanka marka laba nooc weeye mid waxa weeye qofkan xanuunkan inuu qabo iyo inuusan qabin waayo dad badan baa macnaha hadda shaqada iimaan waayo oo macnaha ama xanuunka ka baqaya marka waa in loo kala ogaado dawladdu waxay gaadhay go'aan ah in yaani qofka hadii uu xanuunkan uusan qabin uu shaqada iimaado oo shaqeeyo arrinta kale oo muhiimkaana waxa weeye oo aad ku xisaha badan waa in la ogaado qofkan yaani xanuunkani ma ku dhacay oo difaac jirkiisu ma samaystay ama jirkiisu ma leeyahay difaac xanuunka difaaca waana arrin haddii lagu guuleysto aan u arko dadku waa u arkaan arrin yacni tallaabo horey loo qaaday marka arrintan difaaca jirka matalan hadda waxaa inagu dhacaa waxyaalaha hargabka oo kale influensada oo kale wax loo yaqaano oo kale jirkina wuu la qabsaday oo sanado badan baa waxaad arkaysaa qofka macnaha hargab iska soo noqonaya marka jirki markuu la qabsaday difaac buu samaystay marka COVID-19 ama coronaviruskan dad jirku ma uusan aqoonin wax cusub buu ku noqday marka xanuunkan hadda hadii uu noqdo macnaha uu jirkii uu samaysto difaac samaysto haddu xataa qofka haduu ku dhaco waxa yani qaybta culimada oo sayniska ama cilmi baahan caafimaadka ay leeyihiin inuu qofkii difaac samaysto jirkiisa uu samaysto kadibna qofkii uusan wax dhibaato haddu uu gasan uu inta ku dhaco sida hargab kale uga baxo waye in Xuseen waxaan doonayaa inaad imika aad bal noo sharaxdo sababka ayad ka sawirtaan dadka waxaan ku kanaad ka baadhaan sababka sawiradooda waa yar tustay sida uu sameeyo iyo sida xaalku noqonayo qofka xanuunka ku dhaco ee sababadiisu noqonayaan iyo guud ahaan sida aad u sawirtaan iyo sida noqoto shaqadiina markaad qabanaysaan COVID-19 aad baarisaan marka imika waxaad noo sharaxi doontaa bal sida sababku si ay dadku inoola arkaan daawadayaashu sida uu noqonayo sababka qofku iyo waliba shaqooyinka marka wax soo waraysaan waxa idin ka soo baxaad idinku aad aragtaan sida halkan nooga muuqata hadda sawirkan waa sawirka aan iskaanka saarnay sababaduna qaybtooda caafimaadka qaba waa madow bay noqdaan dabcan hadda laakiin annagu waxaan markiiba arkaynaa qofka marka aan saarno sababadiisu dhaawacyay yihiin falaadhaha siday kuugu muuqta intaas oo dhan waa waxyaalaha oo infectionka ama uu COVID-19 uu dhaawaca u geystay sambabada dhinaca kale iyanan waa la mid tahay kuwa kalean ku tusi doonaa oo xaaladooda kasii daranta hadda kan oo kale waad aragtaa macnaha labada qayboodba sambabada dhammaan wuu saameeyey haddaad aragta u fiirsatid iyo weliba dhinacan kale laftigeeda hadda kan oo kale waxa weeye qaybtaas oo dhan wuu saameeyey xanuunka oo waxaad arkaysaa macnaha inay macnaha infiltration ku sameeyeen oo wax dhex galeen sambabadii dheecaano iyo infectionkii iyo caabuqiiba iyo dhinacan kaleba marka taasaan ku aragnaa marka ugu horreysa ee aan qofka saarno uu noo soo baxo
هادو نيجاتيف يحي يادو بوزيتيف يحي با او قفكاسي او سامبابديسو اي سامين او حنكاس كو يشاي مركيبا وي نو سوبخيسا مركاسان وحنو خيدينا اما دخاتيفتا الا سي او بيان ان قيبتي او قفكم بيشنتي كيميد ايا لو غبي هادو نيجاتيف مركي اوري خليهدا او قفكم نيجاتيف وها in loo sheegay hadaan qofkan waa positive ee raajada ama iskaanki baa noo soo saaray ee san hore u soo sheegnay xanuunkan horta sidiisaba wuxuu leeyahay darajooyin buu kale leeyahay qof waxa jira darajooyinkiisu macnaha uu iska xanuunku si fudud ugu dhaco qof waxa jira xanuunkiisu oo macnaha oo laba saddex isbuuc hayo xumad iyo qandhay wax ku qabto ka bacdin uu ka baxo iyo dad waxa jira xanuunka oo macnaha oo aad u sameeyo oo liba sanbabada ay aad macnaha u xanuun ku sameeyo arinta muhiimka ah in la ogaado ay tahay waxa weey waxa dhacaya wax leeyahay acute respiratory distress syndrome wax leeyahay oo macnaheedu yahay yaani in sanbabki uu ku fashilmayo ama sanbabkiiba uusan hawadi qaadanaynin hadda marka tusaale ahaan sawirkan sanbabadu waxay ka koobayeen sidiisaba caadan dib ugu noqono anatomy ahaan waxay ka koobayeen een wax loo yaqaan alfiyel ama loo macnaha lay oran kar kiishash afka Soomaaliga go oran karo een hadda aragtaan waxa weey kuwan waa xididada dhiiga een kuwan karana waa ay waxa weey oo oksijiinta ku jirtay oksijiinta la socday dhiiga oksijiinta la socday kana waa kuwi oo iyagana jirka ka yimid dhiigi kale een kuwan waxa weey marka kuwa oo godadkan oo alfiyel kale loo yaqaan weey halkan weey meesha hawadu gashaa hawadu marka ay gasho dhiigay la falgasha saasi marka qofka dhiigu uu macnaha uu sanbabado intuu ka tago wadnaha taga jirka bacal jirka intuu kala taga kan waa halka marka mid caafimaad qaba marka maxaa dhacaya covid 19 muxuu sameynayaa wuxuu sameynayaa meeshi godadkii ama daloolkii ama kishki ayaa waxa ka buuxsamaya wax yaani unugyo dhintay oo caabuq ah iyo fayraska ayaa ka buuxsamaya ka bacdina uu xidhmaya marka markuu xidho maxaa dhacaya waxa weey ma bagelayso xataa qofka hadii lagu xiro oksijiin oo sanka caadiga laga siiyo oo tan yaani tan sanka laga siiyay tahay qofki ma qaadan karo marka markay dhacdo waa in uu qofkaas marka hore wax loo yaqaano ventilator-ka mashiinada ventilator-ka waa inuu hor qof marka mashiinadaas maxay ka caawinayaan marka mashiinka marka wuxuu ka caawinayaa qofka wuxuu ka caawinayaa dheecaamadan aan ku aragna meesha ee daloladii buuxiyay ayuu cadaad isku sameynayaa dheecaankii iyo biyihii iyo wixii iyo fayraskii ku jiray meesha ayuu cadaas markuu sameeyo meesha ka saaraya kadibna hawadii baa gelaysa marka hawadu markay gasho qofkii saasu marka ay u neefsanaya marka oo macnaha hawana wuu siinayaa mashiinkii hawana wuu kasoo qaadayaa waa yahay daawadeesha qiimaha badan ee hawada nagala socdo daawadeelinta waxay noogu dhamaaday wareysigii aan la yeelanay mudanaya Xuseen Cumar Xuseen oo sida aan idiin soo sheegay isagoo ah nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka shaqeeya dhaqtarka magaalada Stockholm isagu ka shaqeeya waliba qaybta raajada ama X-ray-ga runtii wareysiga aanu la yeelanay Xuseen oo aad u xiiso badnaa waxyaabaha uu nooga sheekeynayay ama runtii in dadka aad soo jiidan kara waxaa ka mid ahaa in X-ray-ga ama raajada ay ku ogaadeen waxyaabo fara badan oo xanuunkan positive ah oo dad xanuunkan laga helay oo uu soo saar waayey shaybaarku ama laboratory-gu arintaas oo runtii ah arrin aad u xiiso leh oo muujinaysa qaybta muhiimka ah ee raajadu ay ka qaadan karto caafimaadka bulshada wareysigaana waxay idin soo qaaday anigu waa Barkhad Cabdullaahi Maxamed oo ku sugan xarunteeda waddanka Sweden intaan dib u kulmanayna dhammaantiin waxaad leenahay nabadgelyo.